سوف نبقى هنا كي يزول الألم سوف نحيا هنا سوف يحلو النغم ومناسبة قلين جبينتا دفعة صداحات حفتها قرآن الكريم كي ولبا علومتي زكاة ميزتا مركز كبرشة حفتها قرآن الكريم كا نجم القرآن مقالة هرقيسا أنكو تامي إنبذن فرحة بندري ميا فرحة زائدو درن حفلة سقيني حفلة قاليو هفن وحل جبون يا جوي قاليو وعن قلد به ينبا من تبوحث أوسوغن ما إليس بما إفتين باميس قلبي غيشدن هكذا لنو دبال دقدب شدو تربان أتم هكذا من هكا لحن تنقنبا أهبر كلن sidoo kale munaasabadani waxa dahab iyo hadiida aad u qiimo badan lagu maamusay ardayadii kaalinta labaad ka soo gashay tartanka alwaxyeen ee lagu tartamo sunnada iyo waliba xifdiga quraanka kariimka qalbi ya ooyayo aan ku taamay in badan waxda handadalayo oo dulqaadani raran hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan waxdhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan waxdhaxan dirtii u seexday meel hawas la hooba'an guusha waxana horseeday galladaasi waa qalin sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusayaa 48 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal kuwaas oo soo xiftiyay jisaska kala duwan ee quraanka kariimka munaasabad si meeqaamkeedu aad u sareyso ayaa saaka uga qabsoontay hotel Adamis ee magaalada Hargeysa waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas'uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaadudiin waxgarad aqoon-yahano waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee labada gelin xifdiga quraanka kariimka ka qaata markaska Najmul Qur'aan munaasabadani waxa furay maamulka guud ee markaska Najmul Qur'aan ustaad Nimcaan Calimataan Qaalib waxaana uu ka warbixiyay aasaaskii waliba maraaxishii kala duwan ee uu soo maray markaska Najmul Qur'aan ee lagu barto xifdiga quraanka kariimka laguna soo saaro xufaad quraan waxaan ardayda kula dardaarmay inay noqdaan arday quraankii ay baratay ku dhaqantay isla markaana sii fidisa waxaana maamulka dardaarankiisa kamid ahaa ugu horeyn aan wax warbixin yar oo kooban aan ka bixiyo markaskeena waxa la aasaasay 2019 sidoo warbixintii projectorka gidaarka lagu qabtay ku arkayseen waxa ka baxday 3 dufcadood tan waxay noqon doontaa dufcadii saddexaad ay noqon doontaa biidnillaahi tacaala waxaan insha Allah tacaala maanta ajsaada qeybaheeda kala duwan laga bilaabo 30 juz quraanka laga gaadhayo qaybta qiraa'ada iyo akhriska iyo qoraalka ardaydii dhameysay waxay guud ahaan ardaydu gaadhayaan marka la isku wada geeyo inta maanta halkan shahaadooyinka ku gudoomi doonto aynu ku maamuusi doono 750 arday ay gaadhayaan oo wax Ilaahay subhanahu wa ta'ala loogu mahadnaqo oo wax Ilaahay subhanahu wa ta'ala laga bariyo in inta ay in ka badan ay ka soo baxaan ubadkeena kullay markasku waxuu shaqeeyaa qaybo kala duwan haday noqoto qaybta gelinka hore iyo qaybta gelinka dambe sidaas oo kale qaybta habeenkii aan ugu tala galnay dadka waaweyn insha Allah tacaala kelmadeedan anigu ka faa'iideysanaya waxaan insha Allah tacaala u sheegaynaa ardayda gaar ahaan kuwa iyagu khatimay in barnaamijkoodu aanu kana quraan noqon doonin laakiin aan ugu xigsin doono qaybta tafsiirka quraanka kariimka إن شاء الله تعالى وعن كلو وباقي والدين تا أدي له وقلاده إن يجانا فرصة يجانس أنو سين دانه إن يجونا كمد نقدان أرضي يجونا وحكبر كنجم مركزك أو يجلفتو وقته هلا إن برتان إله سبحانه وتعالى آيات كيسة ما أنت هذا البدني مياله وحا بدن مرتضى waxayna sugayaa barnaamijyo aad u qiimo badan
oo inoo soo diyaariyeen ubaxa najmul qur'aan iyaga ayaynu maanta ku nasanaynaa iyaga ayaynu maanta ku farxaynaa ila farxaynaa waxaan aad ugu mahad celinayaa ardaydeeda aadka u qiimaha badan ee iskugu jira hablaha iyo inamada gaar ahaan hablaha ilaa iyo maalinka markaskii la aasaasay ilaa iyo maantan aynu taaganahay garab taagan la shaqaynaya macallimiintooda u dhaga nugul oo garab taagan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin abaalkiina ma gudi karo kuwii hore u baxay iyo kuwa maanta baxayaba intaba waxaan leeyahay jazaakumullahu khayran wa ahsanallahu ilaykum ilaahay idin barakeeyo ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska najmul qur'aan ee maanta munaasabadana lagu qabtay goobtani ayaa dhankooda soo bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo waliba culumtii kala duwan ay ku soo qaateen markaskoogani waxaana ardaydan ahaayeen arday tacab iyo dadaal ay soo galiyeen maamulkoodii waliba macallimiintooda jaaliga ka soo saaray طالبات من مركز نجم القرآن نقدم إليكم أنشودة عنوان أرضي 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 مقلاي أركنت إسلام كي آيات كبرتو أرورتي صلاتي أذكرت بلو أرورتي صلاتي أذكرت بلو أرضي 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 مقلاي أركنت إسلام كي آيات كبرتو أرورتي صلاتي أذكرت بلو إخواني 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 قرحونا أخلاق ذا صحدا آيا ما هصوم كنا أفرح ذا بدنا آيا ما هصوم كنا أفرح ذا بدنا اسأميني دايناي أول كجرتا اسأميني دايناي أول كجرتا اللهن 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 أضيعة أدنك خلقهم أخيارت ونكسا أقل بدون أخيارت ونكسا أقل بدون أوغادي أوغادي رنتا يا أحباب أوغادي أوغادي رنتا يا أحباب أرضي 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 مغلاي أركنت إسلام كي آيات كبرتو أرورتي صلاتي كتبلو ay macaanay hooyo hooyadii deeqdaay hooyo in badan awgay soo jeed saamaleyl waa taay hooyo anoon itaaliya awood lahayn oo afkaygiyo hadal aqoon hooyadii i korisay hooyo anoon dadaaliyo dantay aqoon oo han iyo iftiin lahayn hooyadii i bartay hooyo hooyaday macaanay hooyo hooyadii deeqdaay hooyo in badan awgay soo jeed saamaleyl waa taay hooyo anan dhargamooye weligeed cuntaa dhadhaminay hooyo anan seexda mooye weligeed aan ladin hurdadee hooyo hadyadii adduunkiyo hibataan u helay hooyo aan u helay hooyo goortan xanuun iyo gaajay qabo indhahay ka garataay hooyo quruxdeed nolosheed waqtigeed anii hibaysay hooyo
hooyaday gacalisay gari ruux kuwaaya geerida ka doorbida geerida ka doorbida oo garabkay midigay booskaad banaysaa cid buuxisaa jirin xaashay cid buuxisaa jirin hooyaday garasho badanay ilaahay gargaariya ku sii guri jannaadee cadaabtana ku garamari ilaahay gargaariya ku sii guri jannaadee cadaabtana ku garamari ubixi najmul quraan hantidii dalkow indhihii hankow mahanaaqon aqoontuna hormuud iyo waa hoggaan lagu hagarbaaxee ma hilmaamaysaan hanaaniyo waxbarashiyo arday wada hubqaadlo asub lagu hogaanshaad najmuugu taagaysaa barayaal haldoorlo haybadiyo aqoonno maamulayaal horseedo lagu soo hirtaabaad najmuugu taagaysaan hanaaniyo waxbarashiyo arday wada hubqaadlo asib lagu hogaanshaad najmuugu taagaysaa barayaal haldoorlo haybadiyo aqoonno maamulayaal horseedo lagu soo hirtaabaad najmuugu taagaysaan waalidow hamoogan hoygii aqoontee najmi lagu waasteeye degdeg ma u haleena hambalyaan u leenahay waalidiintii heerkan nagu soo hirtaabaad allahayow hankoodiyo himiladooda gaadhsii hooyaday ayaanay hooyoy gacliyay hooyo hibbahan ka beermay hooyo hidda kula arooray hooyo warshadii hadeeyay hooyo halkii layga uumay hooyo hoygii abuurkay hooyo hore alla adduun jiri hooyo saan harag ma yeesheen hooyo hilib iguma yaaleen hooyo lafiya ma yeesheen hooyo saddex tiraabeen la hooyo calooshaygu haysay hooyo hadbay la wareeray hooyo adigoo urdaladay hooyo imsaada beeyay hooyo uurka kaaraatiyay hooyo hooyoy fooshay hooyo halisii dabaashay hooyo nafta ii aneeyay hooyo naxariis habsiiyay hooyo anigoo hamuun qabay hooyo igu hoba horaadkay hooyo igu hoba dhabtaaday hooyo ii eeseensay hooyo ama ii haneeyay hooyo halya ii yaqaanay hooyo sudaysiigu yeedhay hooyo habeedayda meedhay hooyo garhagihii agaagay hooyo hadaqay taqaanay hooyo kolkaan bukooday hooyo kolkaan agaagay hooyo marnayba habaarin hooyo ducayaneeyay hooyo sida ayni qaaday hooyo sida harac yareeyay hooyo haracii fidowsay hooyo hooyaday ayaanay hooyo hooyaday macaanay hooyo hagihii wanaagay hooyo hayinkii aqoontay hooyo garhagii agaagay hooyo barihii ugu oreeyay hooyo hadal bari barbaarshay hooyo abadaa daheeyay hooyo ma jire adduun jiri hooyo rabbi baan sujuuday farxad baan riyaaqay waalid baa i raadshay kuwa dadka raadshay nafmiga rumaystay naftaydan rabbeeyey jahli baan ka saaray iftiin baanu raadshay
awaadadka raadshay cilmigan rumaystay naftaydan rabbeeyay jahli baan ka saaray hal dimbaan u raadshay riyadaydii gaadhay hadda waan ku reeyay aqoontan urooray hadda waan ku reeyay rafaadkiiyo daalkii iyo subax dhoclayntii iyo qoraal akhrisku raagii iyo raran gubyoodkii rabbi iguma khasaarin qayrka igama reebin guushii way raacday انظر إلى اللوحة اقرأ الجدول الدراسي. الدراسة 5 أيام في الأسبوع. نعم، يوم السبت ويوم الأحد ويوم الاثنين ويوم الثلاثاء ويوم الأربعاء. العطلة يوم الخميس ويوم الجمعة. اكتب المواد الدراسي. ثقافة الإسلامية والرياضيات والعلوم والحاسوب. متى تبدأ الاختبارات؟ في شهر شعبان. ومتى ينتهي عام الدراسي؟ في شهر رمضان. العطلة 3 أشهر. الحمد لله العطلة طويلة. بدأت حصته، هيا بنا إلى الصف. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحل النغم. maanta waa maalitaan hurda soomayn badan qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan farxad baan dareemayaa farxa saayidoo daran xafladan sugaynay xaflad qaaliyo hufan waxaa la ajiboonayaa jawi qaaliyo wacan galladii biheyunbaa maanta buuxda oo sugan maa ilaysba maa iftiinba miise qalbigee sidan haa ka daalinuu dabaal degdaab sidoo durbaanu tun haa kadsoomin haa ka leexantan unbaah bar kulan dadka meesha soo tuman antumuu khayra alumam maanta waa maalitaan hurda soomay in badan qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadani raran hurdadii ka cagnayo ka hayaani merdadan wax dhaxan dartii u seexday meel habaasle oo ba'an guusha waxaan u horseeday galladaasi waa qalin inta geesu bay dhayay guurtidiinu may dhalan caqligiinu waa madhan gaabaygiinu waa xidhan maa hadday sinaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan maanta waa maalitaan hurda soomay in badan qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan laabadayda waalid baa ii horseeday guusatan maa hilmaamu hooyaday hooyo qaaliyo wacan alla weynayga beeraya anigoo aanan jirin iyadaa i soo xambaarto ii dadaashay in badan naxariista jannadii baluugaheeda hoos tegan aabbahay udkoonkii reerka waa baqaaliyo wacan taaladaada mid la mid ah waaligayba maan helin si kastoon idiin ammaano maa xuquuqdinaan gudan maanta waa maalitaan hurda soomay in badan qalbigayla ooyayo aan ku taamay
xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran raajadii dalkayga hooyo wiila qaada way dhisan in cilmigu ilaahna siiyey iyo jacli maasiman hanka waa waxaad weynoo loogu soo dhisaa qaran hameer saraanu hiigsanayna ballanteenu waa calan maanta waa maalitaan hurda soomay in badan qalbigayla ooyayo aan ku taabay in badan aad mahadsantiin الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يصب منه رواه البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي أوصني قال لا تغضب فردد مرارا قال لا تغضب رواه البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أعذر الله إلى امرئ أخر أجله حتى بلاغا 60 سنة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إن داود عليه السلام كان لا يأكل إلا من عمل يده رواه البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إن صلى الله عليه وسلم ما أسفل من الكعبين من الإزار ففي النار عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يدخل الجنة أقوام أفئدتهم قرآنك كلامك رحمنك قرآنك معانا قلبنا ورانا قرآنك كلامك رحمنك قرآنك معانا قلبنا ورانا قرآنك وانا للدمستران قرآنك وقلبي دجية قرآنك ودستور كني قرآنك ومدبرك اقرأوا القرآن يا أهل القرآن اقرأوا القرآن يا أمة القرآن جبريل أيال سودقي نبي محمد نفسه دجيي عليهم السلام بلدكي بركيسنا مكة أيو كسودقي قرآنك بشي بركيسنا رمضان أيال سودجي قرآنك اقرأوا القرآن يا أهل القرآن اقرأوا القرآن يا أمة القرآن جبريل أيال سودقي نبي محمد نكسو دجي عليهم السلام
beledkii barakaysnaa ee Makka ayuu ku soo degay qur'aanku bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa la soo dejiyay qur'aanka iqra'ul qur'aan yaa ahlal qur'aan iqra'ul qur'aan yaa ummatal qur'aan marta daawo daa'ima aynu isku daawayna qur'aanka marta hanuun iyo aakhiro aynu ku camal falna qur'aanka marta hanuun iyo toosnaan aynu ku dadaalna qur'aanka barabta mugdiga inaad ka baxdid karaadi nuurka qur'aanka waa mucjiso waarta weligeed waa mucjiso waarta weligeed qur'aanka qur'aanka kalaamkii raxmaanka qur'aanka macaana qalbigana urona qur'aanka daa'ima aan isku daawayna qur'aanka marabta adduun iyo aakhiro aynu ku camal falna qur'aanka marabta hanuun iyo toosnaan aynu ku dadaalna qur'aanka marabta mugdiga inaad ka baxdid karaadi nuurka qur'aanka waa mucjiso waarta weligeed waa mucjiso waarta weligeed mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen culimaaudiin waxgarad aqoon-yahano iyo waalidiin ayaa dhankooda mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala markaska najmul qur'aan ee sanad kasta soo saaraya xufaad qur'aan aqoon u leh kalaamka ilaahay waxay waalidiinta iyo weliba ardayda fahansiiyeen isla markaana ku dhiirigeliyeen fadliga iyo faa'iidada laga helayo barashada kalaamka ilaahay waxaan leeyahay ardayda qur'aanka baratay waalidka ku tabcay oo dumar u badan dumaru idinka xeeraanay makaya caruurta korinaya cilmiga baraya waxaan anagu idin soo jeedin lahaa inaad halkaa kaga siyaasano shariicada islaamka iyo daraasaadka ay fuliyaan waanad ku mahadsantihiin waxaan kaloo iyagana aad u salaamayaa labadii qole mataqaana baraysay qur-aanka ardayda iyo kuwii baranayay labadiiba halkan ay ku kulmeen waa intii ummadda u khayrka badnayd iyagana aad ayaan u salaamayaa macallimiinta sharafta leh ee ardaydaasi soo barbaarisay halkana soo gaadhsiisay sida uu sheekhu sheegay ilaahay baa arsaaqda bixiyey kuma jiro risqu in jaamacado ama PhD master first degree lagu diyaariyo laakiin arsaaqdu way qoran tahay nolosheena waxay ku intoonaysaa dee aakhira ku intoonaysaa waxaan ilaahay ka rajeynayaa inuu jannadayna geeyo afar shay unbaa qur-aankana lagu bartaa waa arday qaylo dheer bay tidhaa soomaalidu iyo macallin qaariya iyo hooyo qabanqaabin og iyo aabbo qoodhi og intaa haddii laysla helo ilmuhu waxbuu baranayaa haddii laakiin intaa laysla waayo waxba shaqayn mayso oo ardaygu markaad uu qur-aanka ka baxayo waa inuu codkiisa cod dheer waa inaad ku akhridaan taasi ardayday khusaysaa adoo qur-aanka hoos u dhigaya ha akhriin waayo waxaad akhriyaysaa haddii macallinkaagii aanu maqlahayn hadhow toolina waxa weeye ku dambarsanaysaa waa iska ilaalinaysaa macallin qaariya macallinkuna waa inuu qaari ahaadaa oo waxa weeyaan qur-aankii uu xifdisan yahay maasha allah macallimiinteennana waxaa ka muuqataa macallimiin tafa oo qur-aanka waxa weye si fiican u taqaana hooyo qabanqaabino taas aad waxaan ugula hadlayaa waalidka ilmaha waa inaad goor hore wixiisa isugu hagaajiso oo aad isugu habayso hadday balcadiisa tahay nusaacihiisa tahay fiigiisa ay tahay dhammaan weliba waalidku waxay dib u dhigaan oo ay hagradaan macallimiinta qur-aanka حديث وصوص الإمام البخاري في صحيح كتاب العلم من حديث معاوية بن أبي سفيان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي حبير عليه الصلاة والسلام من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين إلهي سبحانه وتعالى قفك خير وناقه لدون يدينته فانسياه حديث عثمان بن عفان النبي عليه الصلاة والسلام وحيري خيركم من تعلم القرآن وعلمه ضدوا وادين كوردن مركز سوتكتان وحايدين كون أجسن ضدك برتاء وحفظية كلامك الله سبحانه وتعالى ضدك نبرة لفظا ومعنى وتلاوة وتفسيرا قرآن كماها كلية حفظ قرآن كل حفظية معاني كلي أيها بارسيها ما عاد كانوا بيقرأتها تصحيحها أيوه تجويد كي عروض القرآن كان لو بريو وحن هنبليو ودريا والد كوناكسن عروض وضبري يعني ودبر أضيقي إني معنيه كينان قوبتا المانتا أي معنيه
xifdinayaan oo lagu keenayba inay xifdiyaan kalaamullaahi tabaaraka watacaala waxaan u sheegayaa ardayda yaryarka ah haadihi alwujuuh tayiba waxaad ka wanaagsan tihiin kuwa badan ee jaamacadaha ka baxaya ee barofesoorada ah ee aan baran kalaamullaahi tabaaraka watacaala adinkaa ka wanaagsan limaada waxaad xambaarsan tahay kalaamka alle subxaanahu watacaala jus ninka xambaaray ama 5 ajzaa wuxuu ka wanaagsan yahay kan bartay oo kaliya x lagu daray 2x lagu daray 9x waxay limitahay 20 waa cilmi maadi oo la barto ama physics ama chemistry ama biology waa cilmi maadi laakiin rafacadu waxay ku jirtaa xifdiga 30 jus ee kalaamullaahi tabaaraka watacaala qofka macnihiisa bartay حفظية معنيه سنبرت ولذلك كوني وحي كونك سين دول بدن يوروب ودن كسو أركي وحان أركي قرية مقالة الصومالية دقنتهي اللي هو هل قف معنيه قرآن كعروت ودقة وحان أركي مقالة لقوا يسيها هل قف معنيه خطبة وأقرية كوني ما تدك أنفعيان هداي ودن كجوجان ودن كينفعيان هداي دبت كلا تجان وحي وأنفعيان دتك مسلمين تيجوا تجان لكن نين دبت كي من القرآن كحمبار صنين مثال كان جوجو بروفيسور شاغن القرآن كان حفظ صنين وحكى ونكسن جيل كيركها كلام الله سبحانه وتعالى برتي وأنا وهم بليين يا والد كتربية ونكسن كسوة تربية ودبر أضيقي إن كلام كحفظيان لكن وحن سفر ياون إن سن أنت كاني إن يسي سعدان أو تفسير القرآن كأي بران وما مركز كوب جزء كيشان كجر القرآن كأيضا ميان كدب من علوم الشرعية هل كأيضا كورن عروت الله صادره أردنا هذا ما تقلي تبني سمحلا جدبون وحلا جدبون أردنا ما تقلي تبني سكقلي تبني سقرا كريم كا هدايت أردنا ما يستطيع صدق كيا هدايت أردنا ما يستطيع طبعا كيا لباتن كبا إني حوجيان فرقو هينتيز وأردنا يجو وحيو هراو صادق تي طبعا كيجيسو صاق أيبي إنه حوجة سيساري لسي حوجياني أنا يديبو قبحسن سو لباتك دمر أو دمايسترو أردنا لباتك ما أنت دمايستينا إنه لباتك حوجة سيسارو سيتوان كدموا هذين أو دمايسترو أردنا قصدك ما أنت دمايستينا إنه يجون فريقه هيتي سيحوجيان أو هذا هو أخريان أو أيواليان أو أنا نقول أرنكو وين دمي القرآن الكريم كها امتحان كيس سوان مري شهادة دي بالليجسية دمرتنا سلاسل فراك قاضية وحوي تعلف تير الدم باين أو قصقنا يو قفكم مركو قرآن كبرتو آخرين وايو يدا لفتي دوال جود بابية وكاردنا وحنا كل دردان ميا القرآن كمان تاي قاركودنا كقلي شبي قاركودنا كقلي شبي جسسك إلى حوق سارنا آخريان وحوق سارنا أضو آخريان وحكلوا يجنا عن كلمة دون والدين تا كل والدكو ومعلك لبعض أرتك قعدت نقولها يا دون معلمين laba macallin baa jira midna waa ka guriga waa hooyada iyo aabaha waliba inta badan hooyada ayaa guriga joogta midna waa ka dugsiga loogu imanayo waxa laga yaabaa macallinka ardayga inuu 5 saacadood la joogo ama 4 saacadood la joogo inta badanna waxa laga yaabaa inuu waalidka la joogo in waalidka laftiisuna ilmihii yaraa uu xooga ku saaro inuu kitaabkii dib u weelayo oo akhriyo oo waxa weeye wax fara badan oo waxa la yiraahdaa markuu qofku yariyay wax fara badan oo shahwo fara badan buu leeyahay oo ciyaarta ka mid tahay xayawaan fara badan oo kale markay waalidka laftiisu ku daba socdo oo ilmihi ku ilaaliyo ila quraanka iyo dhamaysay waa inaad weelaysaa akhrisaa akhlaaqdeenu quraanka inay noqoto sidii nabigeenu bacalay salaatu wasalaam oo ahaa kaana khuluquhu alquraan akhlaaqdiisu quraanka ayay ahayd innagana sidaas la inaga doonayaa akhlaaqdeenu quraanka inay noqoto wuxuu ina farayay inaynu la nimaadno wuxuu inoo diiday aynu ka fogaano ku amal fallo quraankii oo ardayga quraanka xafidsan iyo ardayga kale ay kala duwanaadaan oo ka quraanka xafidsan quraankii uu ka muuqdo ku amal falka waa ku haynaysaan quraanka waxa kale quraanka ku haynaysaan in akhriskiisa mar walba ku dadaashaan iyo subciskiisa oo ardayga quraanka dhameeyay oo halkii ka sii wado subcisyadii iyo culumtii kale quraanka waxaan idinkula dardaarmi lahaa culumta kale shareecadana inaa ku sii dartaan oo halka dadaalka ka sii wadaan Allah idin barakeeyo oo ha idin ka dhigo kuwii diinta iyo dalka iyo dadka intaba anfaca waalidka iyaga waxaan kula dardaarmi lahaa siiba hooyooyinka oo iyagu hambalyo gaara mutaystay oo xaflad kasta ama quraanka ha ahaato ama xafladaha kale iskuulada ha ahaatee iyagu si aad iyo laxaad leh uga soo qayb qaata ugana soo qayb gala waxaan kula dardaarmi lahaa inay yana dadaalka halka ka sii wadaan sida wacan ee wanaagsan ee ardayda ay u barbar taagnaayeen imakana ay u sii barbar taagnaadaan
ilaa inta ay jaamacadaha iyo culumta kale qur-aankana ay ka dhammaynayaan iyo guud ahaan culumta shareecadaba. waxaa kaloo aan kula dardaarmi lahaa dugsigeennan qiimaha badan ee barakaysan ee najmul qur'aan dadaalka idinkuna ina halkaa ka sii wadaan maamule iyo macallimiinba run ahaantii dadaal fiican baa geliseen xaafadda oo waa ka muuqataan halkaa inaa ka sii anba qaadaan dadaalka oo midhaha maantaba aa soo saarteen iyo in kaloo ka sii badan sannad walba aa soo saartaan insha allahu tacaala. dugsigeennana allaha barakeeyo dugsi barakaysan oo lagu intifaaco oo dad wanaagsan oo qur-aankii uu ka muuqda ay ka soo baxaan allaha ka dhigo. guud ahaan innagana waxa laynaga doonayaa inaynu mar walba qur-aanka ilaahay aynu cisayno. guniya gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay waxaa hadiida aad u qiimo badan oo ka mid yahay dahab iyo lacag lagu maamuusay ardaydii kaalinta labaad ka soo gashay tartanka alwaxyeyn. ardaydan ayaa ka socotay markaska najmul qur'aan waxaana uu maamulku ku maamusay hadiida aad u qiimo badan. sidoo kale munaasabadani waxaa la maamuusay 10 arday ee soo xiftiyey soddonka jis ee qur-aanka kariimka kuwaasoo noqonaya dufcaddii saddexaad ee xifdiga qur-aanka kariimka muddadan aadka u kooban ee uu jiray markaska najmul qur'aan ka xifdida isla markaana shahaadada ka qaadata. halka 48 arday isugu jira gabdho iyo wiilal iyana la siiyey shahaadooyinka ifaadada kaasoo caddaynaya inay soo xiftiyeen jisaska kala duwan ee qur-aanka kariimka isla markaana la rajaynayo inay noqdaan dufcaadka sanadka dambe soo bixi doona. halka 33 arday oo kaalmaha hore ka soo galay fasalada kala duwan ee markaska najmul qur'aan maamulku ku maamusay hadiida aad u qiimo badan. ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska najmul qur'aan ayaa dhankooda hadiyada iyo weliba abaalmarino aad u qiimo badan ku maamusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. markaska najmul qur'aan ayaa ka mid ah goobaha ku yaala magaalada Hargeysa ee lagu xifdiyo kalaamka Ilaahay kaasoo sanad kasta soo saara arday aqoon u leh culumta kala duwan iyo weliba xifdiga qur-aanka kariimka. wiibsariyaan warbaahinta nolosha islaamka Hargeysa. ballanteena waa warbaahinta nolosha islaamka. ma jeceshahay inaad barato qur-aanka kariimka ee cilmiga shareecada islaamka ugu kaalay markaska xifdul qur'aan online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka higaada iyo culumta shareecada islaamka. wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. ballanteenu waa markas xifdul qur'aan online.